ciidamada booliska soomaaliya gaar ahaan qaybta guud ee gobolka banaadir ayaa soo bandhigay 14 nin oo ku labisnaa dareeska ciidanka soomaaliya kuwaasoo dhac ka geysanaya xaafadaha magaalada muqdisho kusimaha afayeenka booliska soomaaliya gaashaale cabdifatax aadan xasan oo ka warbixinaya soo qabqabashada raggan ayaa waxa uu yidhi bulshada gobolka banaadir iyo booliiska oo wada shaqaynaya ayaa iska kaashaday ciidanka booliiska soomaaliyeed gaar ahaan qaybta guud oo ah ciidanka u xilsaaran sugidda ammaanka iyo ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed ayaa caawa ka sameeyay howlgal ballaaran oo lahaa bartilmaameedyo gaar ah howlgalkaas oo uu sameeyay degmooyin kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir gaar ahaan degmooyinka kala ah Kaaraan, Yaqshiid, Hiliwa, Holwadaag, Wadajir, Dharkeenle iyo Hodan intii ay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgalladooda kala duwanaa ay ku baxsanayeen kooxaha qowleysatada ah ee bulshada Soomaaliyeed baryahan dambe banaystay hantidooda iyo maalkooda ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen 14 qof oo gashan dareeska ciidamada qalabka sida kala duwanaanshaha dareeska ciidanka qalabka sida booliiska militariga iyo cid kasta oo leh dareys gaar ah tuugadaas oo banaystay inay qaataan hantida shacabka Soomaaliyeed waxaa caawa gacanta lagu soo dhigay 14 ka mid ah tuugadaas ayagoo watay hubka fudud sida AK-47ka bistooladaha iyo waxyaabaha loo yaqaano small armiga sida mindooyinka iyo wixii la mid ah bulshada gobolka Banaadir oo soo report gareeyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed baryahanna ku wada jiray howlgal oo iska kaashanayaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir saldhigyadooda kala duwan iyo bulshada gobolka Banaadir ayaa waxay u sahlanaatay caawa in tuugadii ayadoon dhiig daadan gacanta lagu soo dhigo lana keeno xarunta baarista dembiyada haddaba bulshada gobolka Banaadir oo aan ugu mahadcelinayno riboodaadkii iyo sida ay noo la wadaageen xaaladaha kala duwan ee soo wajaha waxaan haddana ka codsanaynaa inay nagu soo wargeliyaan kuwa kale ee aan ku raad joogno ee banaystay hantidooda iyo naftoodaba bulshada gobolka Banaadir gaar ahaan degmooyinka 17 degmada gobolka Banaadir saldhigyadooda waxaan ku wargelinaynaa in xilliyada habeenkii ah qowleysatadan wadata mootooyinka yaryar ee banaystay hantidooda ay la wadaagaan goobaha ciidamada booliiska sida rugaha ee ka agdhow ama saldhigyada si looga gacan siiyo gacan ku dhigidda iyo badbaadada hantidooda iyo naftoodaba Birihii u dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanaya dhalinyarada dhaca iyo boobka u geysta shacabka magaalada Muqdisho Shafiic Cabdi Maxamed Bulsho TV